bismillaahirrahmaaniirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan ku soo dhowaada warka soomaaliga ee bollo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada nairobi anigoo cabdulaahi axmed cali ayaana xilligan u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay kiiskii labaad ee cudurka caabuqa ee coronavirus in laga helay magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey barnaamijka dayn cafinta soomaaliya waxauna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay waddamada aan weli soomaaliya ka cafin daynta dr cali mucu aweys ayaa waxa uu sheegay inuu sii kordhiyey waqtiga sii joogitaankiisa magaalada muqdisho gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi wuxuuna shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan caafimaadkooda si looga hortago cudurka caabuqa ee coronavirus gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe ayaa shacabka somalilan iyo xukuumaddaba waxa ugu baaqay in laga feejignaado cudurka caabuqa ee coronavirus waddankani kenya waxa ay dowladdu ku soo rogtay bandow oo maalinta biritaa ka bilaabanaya waddanka guud ahaan oo ku beegan 7-daka bishan dalka swidenna waxaa lagu soo warramayaa in soomaali kale ay u dhinteen cudurka caabuqa ee coronavirus qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal naqday u diyaar garooba balse ku soo dhowaada qadaro adeega bulshada horyaal online hadda hantideennii halkeedii la helayo horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hanuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahee hadal haynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa hohey iyo ciil ha igelin iyadaa hawlkaroo laysku hallayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh hantidaad ku dirtaa habsan iyo haba uma leh hawsheedana waa online horyaal baa la yidhaah horyaal online hindisaheedu wuu sarreeyaa u dhiibo ka qaado ku aamin abidka kalsooni weeyaan loo boga horyaal online hadafkeennu waa degdegsiima daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto horumar weeyaan la helay horyaal online hadduba wixii faahfaahnintaasi dheer fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda aan kaga muuqda si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furi adeega jeeb oo garaac xidig 810 efergees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeeb adigoo isticmaalaya evc blas garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna efergees adeega jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna efergees xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB halka $10 aad ku heli doontaa 24 GB wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa maanta waxay xaqiijisay qofkii labaad ee qaba cudurka caabuqa ee coronavirus oo laga helay magaalada muqdisho warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdulaahi riiso dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxay mar kale shaacisay in kiiskii labaad cudurka dunida jahawareerka ku rida ee corona laga helay qof soomaaliya islamarkaana dalka dibaddiisa ka yimid qofkan soomaaliga ee kiiskiisa laga helay cudurka coronavirus ayaa noqonaya qofkii labaad waxaana la socday dhallinyaro kale oo soomaali ah oo iyana ka yimid dalka talyaaniga iyadoona ay xusid mudan tahay in qofka sida rasmiga cudurka looga helay in laftirkiisa uu ka yimid dalka talyaaniga oo ka mid ah dalalka yurubta oo cudurkan faraha ba-an uu ku hayo wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka mudane maxamed saciid cabdulaahi oo nala hadlay telefishinka soomaali kabal ayaa ka warbixiyey faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan kiiskii labaad oo dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ay maanta shaacisay sidaad la socotaan wasaaradda caafimaadka saakay waxay iclaamisay kiiskii labaad kaasoo run ahaantii dadkii aan eraboorka ku celinay ka mid ahaa maalmo ka hor maalmo diyaaradihii u dambeeyey qof ka mid ah oo naga soo gaaray waddanka talyaaniga marka halkaas kays iyo kayskii kale hore u jiray oo aan rajaynayno mar dhowba in xaaladiisa ay bulshada uu ku laaban doono ilaah hadduu yiraahdo mar haddii way u dhammaadaan testiyadii maxaa yeelay asaaba hadda 2 toddobaad
aan hayni kiiskan cusub ee hadda aan haynana maanta nagu soo cusboonaadeena wax markii positive uu noqday laakiin xaaladiisa caafimaadka aad bay u fiican tahay waa qof maxaan raadahay aan ka muuqanin calaamadihi laakiin waa carrier weyn waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah ilaahay inuu asagana ka qaado mar dhowna waxaan u rajaynaynaa markii baaritaamada la sameeyo sidoo kale asagana in mar alla markuu negative noqdo asagana dee ummadiisa ku biiro ilaahay hadduu yiraahdo kiiska labaad ayaa ku soo aadaya xilli laba toddobaad ka hor kiiskii ugu horreeyey magaalada muqdisho ay dowladda federaalka soomaaliya ka shaacisay waxaana uu noqonayaa qofkii labaad oo soomaali ah oo cudurkan si rasmi ah looga helay waxaana dhanka kale uu ku soo beegmayaa xilli dowladda china ay dowladda federaalka soomaaliya ay ku wareejisay qalabka ka hortagga cudurkan dunida jahawareerka ku riday cabdulaahi faarax nuur yiriiso wararka telefishinka caalamiga soomaali cable tv magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey barnaamijka deyn caafinta soomaaliya iyo sidoo kale waddamada aan weli soomaaliya ka caafin deynta waxaa ka qayb gashay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada muqdisho ee nooga soo dirtay wariyahayaga Zainab Maxamed Aadan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan u soo bandhigtay qorshaha deyn caafinta dalka oo soo socday saddexdii sano ee ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre ayaa shir jiraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu warbaahinta madaxa bannaan ugu jawaabay su'aalo la xiriira barnaamijka deyn caafinta Soomaaliya halka iminka la soo gaaray iyo shuruudaha weli harsan ee ku xiran deyn caafinta dalka. Waxaa maanta noo suura gashay inaan lana soo noqono xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn caafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuragelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay oo uu ugu horreeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed, iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa shirkiisa jiraa'id ku bilaabay warbixin la xiriirtay go'aanka wadajirka ah ee shalay ka soo baxay Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya maxay uga dhigan tahay go'aankii ka soo baxay hay-adaha caalamka ee la xiriira in ay buuxisay shuruudihii horseedi lahaa in dalka laga cafiyo lacagaha deynta? Dhaqaale ahaanna Soomaaliya fursad noocee ah ayay heli doonaan? Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa ka hadlay. Dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horreeyo Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogta Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagna. Waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaalada, jidadka, lagu abuuro shaqo.
وحكم عدوانا دقالها دلك دن وميزانية دن ملايين تها يا إن شاء الله وحيقار دون تها بلايين وحب اللابن دونا إن دتك الصوماليات أي هلان أديجيو وافية وحدولد الصوماليات هليسا آمنات إن دنو دنو آمنتو دقالها دلك اللوغو تلقلي وحا إسبدلي لقب اللابة ساعدا وجيجي لغو يقاني دلك الصوماليات يقاب كيلو لما عامل جري sidoo kale waxa u dhibeeran doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaala Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Qeyre oo ka jawaabay su'aal ku saabsan shuruudaha iyo deyn caafinta ayaa qeexay sababta ilaa hadda Soomaaliya aanan si rasmi ah looga caafinin deynta mar hadii ay sheegeen in shuruudahi ay buuxiyeen هي أدى العقد دون كدينتي سومالي كلها دمانتي كافيس بانجيا دون كنا مانتو كافي بانجيا هرمان تافريكا مانتو كافي وحال روا إن لفهمه هدي أتها دولة النرويج أي العقد كل هذا هاي أما دولة الثليانة كا سيد هذا بنقول هايين أما نقول ليهم أنت أتكتد ما كافين كران العقد أص ويا النظام يكون مدوبين أي جرة أو أح Paris Club leeyahay nidaamkaas waxa uu leeyahay si aan kaala hadalno in aan deynta ka cafino waa in marka hore aad soo buuxisaa shuruudaha hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay ka rabaan kadib aan kula fariisaneyna aan ka cafineyna laakiin si hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay ku aqbalaan waa in wadamadii deynta ku lahayd ay iyaga la soo aqbalaan macnaheedu waxay tahay والبحيي شروطه دي نافسك انت دمنا وقرال يقرقرتن يشروط هذا إلا سوى بحيي في هدف كوحة ويامرك إلا فهمه الباب دي صومالي كحرنا مانتي أفرمان زينب حادو صومالي كيبل مقالة مقدشو قدامي حزبي قاوعد انجنير فيصل علي ورابي ايا شعبك صومالي لان يحكومة دبوحة وقباقي ان لغا في جيقنادو فافتانك عذرك عابقاء كورونا فيروس warkan waxa faafayntiisa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faisal FIFA injineer Faisal Ali Waraabi oo gaamiya xisbiga cadaaladda Israel ka wado qayb ka mid ah 40 kula hadlay halkan waxa runta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa ay waxa uu soo jeediyay talooyin la xiriira kordhigida cudurka corona ee xilligan saameynta ba'an ku haya caalamka isagoo xukuumadda ugu baaqay dhankeeda in guntiga dhisha isaga dhigto sidii caalamka uga dalba lahayd gargaar dhanka caafimaadka waxa uu ka lagu la tacaala hadiba ay suuragal noqoto in deegaanada Soomaaliland lagu arko oo sidoo kale gudoomiyuhu soo qaaday dhalinyarada xilligan wax ku barata jaamacadaha ku yaala dalka Itoobiya dib ugu soo noqonaya dalka in loo diyaariyo goobo dhankooda lagu daryeelo islaamantana la socdo dadka dhankooda ku hawlan karantiimaynta dadka ka soo dega garoomada diyaaradaha Soomaaliland talaabada soo qaadeen maanta dhawayta ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada ahayd taba shaqo markaa la qabto marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo walaa gaashanta dhaliilo badan ba soo baxay dadaalkeen wadnay ee heedkan tiimada waa mid markii walista wax soo baxday inaan horta meel dadka ugu karantiimayba aanu sameeynin waxa soo baxdo kale dadka la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basasbay soo raaciyaan kuraasay taabanayaan albaabkay taabanayaan baski handada uu mugu iga dhibo dadku ugu goreya magaalada naga jeermiska virus uu la socdo baski waxa kale soo baxday in handala aynu meel aynu haddii maga 10 diyaarado dambeyada 10 flight door boqol qof ay noqonaya door boqol qof meen ku akumulate galayno ma hayno oo la tii horeeyay ee la saddex flight ba dibaatay naga la kulantay inta waxa dheer hadeen qaar insha Allah laga weheli meel qaar laga helo uma hayno meel gaar ah isbitaal aan jeefino walaalka saymaka adduunka isbitaal cusub la sameynaya oo beeshin iska hore dali dhex gelin kare maayo waxa sabab awood uma lihin awood uma lihin maanta in isbitaal gaar ah sameeyno inaynu marka dadku 500 gaaraan aynu meel ku karantiimina ma helino oo isoo gaarayaan passengerkii waa waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunku bay flightski u joojiyeen inaan flightka imaaraadka Ethiopia Airlines
aan totally hakino muddo ilaa laba weega ayaan ku talin lahaa. taasaa inooga hawl yar juhdiga badan kan u baahannahay inuu gelino rakaabka yimaada. rakaabka waxaa imanaya soomaaliya trans waaba imanaya oo dee aan mar haddaana airborka nagu dhaafeen oo connection jirin oo laga yaabay gaariyaan raacaan dee ma xaniibi karno ma hayn karno. marka waxay leetahay inaan solution-ka u fiican waxa weeye inaynu joojina. waxay noo raacay intaa ethiopia jaamacadii way xidhay arday badan oo reer somaliland baa meeshaa ka dhigan jirtay. amar baa la siiyey la yidhi idama hayn karne wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. ardayda quridooda ilaa kunba gaarisay kun iyo dheeraad ayay noqonaysaa. laba arrimood bay nooga baahan yihiin. mid waa mida sidii horta loo fasilitaatgan lahaa inay dalka ku soo noqdaan si loo abaabuli lahaa oo safaaraddu waxa weeye inay organise garayso wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqayso sidii loo keeni lahaa. talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa inaan u diyaar garoono. maadaama ay caddaatay ethiopia in case badan laga helay inaynu iyada arrintaa ka gaashaano weyn. saddexaad waxa weeye aafadan adduunka wuu ka iska kaashanayaa. dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. inaga mushkiladayna haysataa reer soomaaliya waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno tabarteena waan ognahay. adduunka waxma weydiin naqaano wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo kabaasi wax ku weydiisanaa malihin aqoonteedii baa inaga maqan. waata markasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro. waxaan jecel lahay in ay ku darsadaan magaraansa ay guddidu inay abiil u samaysaan adduunka in macaawino lana soo gaarsiiyo qalabkii lasoo gaarsiiyo wixii la iska ilaalinayo waxaan adduunka imanka soo saaray laka hortaga layna siiyo dawooyin kale inala soo badiyo dee adduunka waxa inoo weydiiya adduunka inoo weydiiya weye taasna waan ku boorinayaa. shacbina waxaan leeyahay amarada hala qaato, amarada dawladda soo saarto, guddi soo saarto hala qaato. wadanteena imanka waxaa la yidhi hubka u wanaagsan ee magaraansa layska celin karaa ilaahay kasoo ilaah wax celin kara waxa weeye in guryahooda la joogo iyo in isku taga la yareeyo salaanta la yareeyo ayaa iyagana weeye falaxalka la sameeya iyagana aadka macaha. inkastoo dadka muslim kuley aynu ka nadaafad badan nahay haddana inaga biyaha inagu yar nadaafadeena kuma fiicna. waxaan jecelahay in la wacyigeliyo weli ma hayno magaala wacyigelintii ma hayno civil society-ga ma hayno. insha allahu jimcaha soo socdana culimmada waxaan ka rabanaa in culimmadu dee diinta ilaahay subxaana watacaala inamay diidin inaan dadaal keeno nafta la dhowro lama diidin. inkastoo laga admuutu xaq qadar ilahay baa dhacaya laakiin qadarka waxaa lagu dara dadaalna waa lagu daraa. marka culimmada yaanay sidoo taageen waa wixii tala ah ee caafimaada ee lagu taliyo waa in iyaguna culimmada shacbiga u gudbiyaan ayaa leenahay. faysal maxamed aadam faysal fifa tv ga somali cable argeysa. dr cali mucow aweys ayaa waxa uu sheegay in waqtiga uu sii joogaya magaalada muqdisho uu sii kordhiyey gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada muqdisho waxauna shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda si looga hortago faafidda cudurka caabuqa ee coronavirus. warkan waxaa magaalada muqdisho ka soo diray wariyahayaga cabdiraxiin caynlaawe. dr cali mucow aweys oo ku takhasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uurku jirta xanuunada dumarka iyo neerfaha oo ka howlgala xaruntiisa caafimaad ee magaalada muqdisho ee international hospital and general clinic ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka isagoona sheegay inuu kordhiyey waqtigiisa joogitaanka magaalada muqdisho. dor mucow ayaa bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka adduunyada inteeda badan saameeyey ee coronavirus. ayaamahan oo dhan wacyigelin xagga mataqaanaa viruska coronavirus la yidhaahdo ama covid-19 ayaan haynay. haddana waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego in waqtiga xaadir aan joogi doono magaalada muqdisho, in aan magaalada muqdisho waqti dheer inaan joogi doono lama yaqaan ilaa goormaanu joogi doonaa garan mayno, laakiin ilaa hadda waxaan rabaa inaan u sheego inaanan weli bixin, inkastoo dad badan dibadda naga sugaya, laakiin haddana waxaa suuragal hadda noqotay inaan bixi kari weynay. dibaddii loo bixi maayo diyaaradihii baa joogsaday, wax bixi karaa ma jiraan. marka magaalada muqdisho ninkii daneynaya
inuu noo yimaado waxaan leenahay ku soo dhawaada International Hospital and the General Clinic Muqdisho waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalo gacnaha la dhaqo intii la doono salaanta gacanta la isgelinayo iska ilaaliya annaga inkastoo muslimna nahay laakiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad dhihi kartaa marka hal is ilaaliyaan leeyahay cudurkan waa cudur adag dibadda weliba dadka dibadaha ku nool hayse ilaaliyeen kuwaas hadda khatar ah annaga weli waa ka badbaadnay saas ay tahay weli annaga laftigeena badbaad kuma jirno reer Soomaali meel kasta ay joogaanba iska taxadaraan leeyahay Dr. Cali Muuwa Aways ayaa bilahi ugu dambeeyay howl caafimaad oo baaxad leh ka waday magaalada Muqdisho Cabdirahiin Ailawe Somali Cable Muqdisho dowladda dalka Kenya ayaa shacabka waxay ugu baaqday inay u diyaar garoobaan bandow oo bilaabanayo maalinta birita oo ku beegan 27ka bisha warkaan waxaa soo koobaysa wariyahayaga Zamzam Cabdi Kariim Jaama waxa maalinimada biri ay ku beegan tahay taariikhda 27da Maars la dhaqan gelinaya bandowga dalka Kenya kaasoo afhayeenka dalka Kenya ugu baaqay Kenyaanka inay u hoggaansanaadaan awaamirta ay soo saartay dawladda dhexe dhaqan gelinta bandowga guud ee dalka Kenya ayaa shalay galinkii dambe uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayadoo ay dawladdu shaacisay inuu bandowgu jirayo inta u dhaxay 7 fiidnimo ilaa inta laga gaaray 5 aroornimo bandowgan ayaa looga gol leeyahay xakamaynta cudurka dunida ku sii faafaya coronavirus Samsam Cabdi Kariim Jaamac Telefishinka Somali Cable magaalada Nairobi Booliska dalka Hindiya ayaa qof walba oo wadooyinka ay ku arkaan ciqaabaya iyagoo doonaya inay ka taxadaraan ama ay ka hortagaan faafitaanka cudurka caabuqa ee coronavirus dadka shacabka ay ka dhiga adeega amarrada ka soo baxay dawladda Hindiya oo dadka loogu baaqay inay guriyahooda ku xaroodaan ayaa waxaa la marsiinayaa ciqaab adag si dadka kale ay ugu tusaale qaataan booliska ayaa dadka ay qabtaan ku amra inay dhagaha qabsadaan oo istaagaan hadana fariistaan waxayna sidoo kale ay ku amraan inay sameeyaan dadka amradaasi diida push up waxana sidoo kale booliska ay garaacayaan dadka amradaasi diida arintan ayaa waxaa loo arkaa in lagu yareyn karo socodka dawladdu ay joojisay si looga hortago cudurka caabuqa ee coronavirus Hindiya ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada laga helay cudurka caabuqa ee coronavirus waxaana muuqatay in dawladdu ay isu diyaarisay sidii loo xakameyn lahaa faafida cudurkan maamulka koonfur galbeed ayaa soo dhaweeyay barnaamijka deen caafinta Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hadlay warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafti Gareen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa waxaa soo dhaweeyay hadalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaali oo ahaa in Soomaali guulo weyn ay ka gaartay qorshaha deen caafinta dalka wuxuu sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan guulaha Soomaali ay gaartay waxaan intu soo istaagnay inaan taageero buuxdo aan siino go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee deyn cafiska Soomaaliya ahaa oo go'aan cad oo Soomaaliyo dhan danteeda ah iyo gobolnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay taageero buuxdan u hayna waan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan kaloo halkaan hambalyo uga diraya madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda wasaaradda maaliyadda madaxda dowlad goboleedyada madaxweynayaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha madaxda dowlad goboleedyada shaqadii wada jirka ahayd ee sida wada jirka lagu qabtay ee iskaashiga Soomaalinimada lagu qabtay oo wajigeedii hore si qurux badan ku dhamaaday suurtagalay yaan uga mahadcelinayaa waxaan ognahay oo dareemi karnaa inay ahayd mas'uuliyad aad u adag muddo dheerna soo socotay waqti badanna la geliyay go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hana qaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyay oo ahaa ilaa iyo 9 qodob oo aan horey u jirin la dhaqan geliyay si loo helo deyn cafiska runtii waxaan kaga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigiisa ugu badnaa geliyay
in Soomaaliya deynta laga cafiyay intaas oo qodob oo 90 kaas qodob oo dawladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed ayadana la fuliyay waxaan leenahay hambalyo runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya horey baa loo socday waxaa Abdulaziz Hassan Mohamed Lafti Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee maamul goboleedyada uu soo dhaweeyo hadalkii dawladda federaalka Soomaali oo haddii cafinta Shukri Ismaeil Ahmed Soomaali Cable magaalada Baydhabo qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawaleysay telefishinka Soomaali Cable si gaar ah studiyada magaalada Nairobi warkana waxa idin akhrinaya aniga Cabdullaahi Ahmed Cali aniga dhamaan wariyashii gala qayb qaatay tabinta warka dhamaantood isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.